macnaha magacayga la yihaahdo iyo degdeg muuse degan magaca laascaano oo degobolka sool. Waxaan halkan keenay laba hablood oo xanuunsan oo runtii layl daran xanuunka la yihaahdo xameetida oo dharxaan ka gashay muddo cabdi cali xaaskaygii ah iyo dumaanshideeda oo naagartay ah oo nasre cabdi cali oo iyana layl daran bero dhuunta ka soo baxday oo mid waliba waxba la cun weyday waxba la fariisan weyday dhul badan oo maaragtay caafimaadna aan soo marinay runtiina nagoo sheegay in cisbitaalka kalkaali wax laga qaban karo halkaana maaragtay aanu deetara kasoo galay oo kasoo raacnay diyaar meesha la garowy ana walasacaad ka nimi dabeedna aanu ku nimi muqdisho cisbitaalkiina aanu nimi kalkaal isu canima loo soo dhaweeyey runtiina maaragtay dee sidaan maaragtay aan hawshaas aan filaynay aanu ka hadlay in maaragtay runtii hawshii aanu meesha u nimi si fiican waxaa ilaahay suura gashay in la qalo oo gabdhihii magaranaysa camaliyadoodii isku mar ina laga soo saaray buradii dhuunta ku jirtay u badan ay la rafaadsanayd haddana abaar idiina u jeedaan iminka wixii gabadha laga soo saaray oo ah wax adag oo adal xameedid oo aan burburi karayn oo runtii aanu la yaabnay sida qoftan uga noolayd baaba arrinta aanu la yaabnay ilaadi dhakhaatiirtii kalkaal ee hawshaas filisay ilaahay ajar ka siiyo xasanaadka iyagoo weliba si wanaagsan oo magaransaan wax maaratay dakhliga hoola sheega naga qaadan runtiina tabaruc loo sameeyo fara badan hadday jiif tahay iyo hadday daaweyn tahay iyo haddii ay maaratay dee qalinkii tahayba iyagoo ogtiin qalinku aawif oo dhib badan yahay taxadar badanna uu leeyahay runtii ilaahay waa u suura geliyey in gabadhii doonshadii laga soo saaro waxaa ujeedaan oo dhagxaanta ah oo runtii anu dhagxaan iyo waxa dee qalaalay aanu kala garan weyne runtii waxaanu arkay arrin mucjiso ah inanta kalena waxaa laga soo saaray xameetidii bugta oo ay maraxyadahay dhagxaan dhagax madow oo maaragtay meesha de ku samaysmay oo in badan gabadhba la cuni weyday waxba ay u dhandhamin weyday baa iyana laga soo saaray runtiina hadda way caafimaad qabaan waa kuwa dhinacyadeeda jiifa waana caafimaad baana la jiifaan aada bay u fiican yihiin insha allahu tacaala inay dhowaan aanu ka baxno oo xafadda ku laabano ayaan rajeynaynaa ilaahayna waxaanu ka baraynaa cisbitaalkan uu ka dhigo mid ilaahay baarigo oo alla maaragtay uu ka dhigo mid maaragtay la mahadiyo insha allahu waana la mahadinaya waana la mahadiyey sababtay tabarucooda iyo halgankooda iyo sida ay u shaqeynayaan waaban cajab gelisay dadka reer soomaaliya waxaan usoo jeedinayaa insha allahu caafimaadku waa qaali in caafimaadka lagu dadaalo oo runtii maaragtay intii dowladaha la aadi lahaa ama meel kale la aadi lahaa horta laga quusto sida kalkaal oo kale in maaragtay ay dadku hoos eegaan oo dhulkooda wax looga qabanayo cisbitaaladii meesha la rabay ama dhakhaatiirtii banaanka la aadi jiray halka la keena iyadii baana hawsha oo dhan fulinaya dibadda lacag badan ku bixi jirtay halkana tabaruc lagu sameynayaa wax yaroo khidmadoo dee dhiigga waxaa la miyaas ka bixinaysaa mooyaan tabaruc